مدحونها سومالي لان مصبيح عبدي وحلا يا هي قد كصوبحة كصوبحة إيه الكناتك أيوه هجبي جه دراو كدي رده حلوة على سومالي أنا لك شان ولا ليهم با واحد كده حيان ولا ليهم با ثلا إذا كده حيسا هدا إذا كدي رنين وأيضا هالشيس مردل أحجارنا مال دير با لقي إيه جد دونا دت كاس بقولي كنتن كسرنا هل جنك كبدنا التاريخي قا دول النمو أوصوا قال إلا مستعمرة دي إنجليز. ماشاء الله قصوا أساسي على كسوة معلش أنت جيس لقصوا سمي. مقالة هرجيسية هذه اللي قصوا تاعي. إن لقيتها يا جو واحد دم بيمها. سومالي ودم بربر قال. لكن سومالي لا. وبين كما فدرالك. أنا كده وكده وين هاي. تبشدوا ده وعقبان ومعمل قارة. يجي خاص وقتها هاي. وهاي يقول وصلوا ويننا. لكن ترى كهل يعني واحد وين تسومالي لا. تسمالي أنا كده وحويان كافر يوقعي إن الله هذا الله خرنا ويوشرتي وأنا يشري دونتا وحياه بدن أردت كسر وينينا إن شاء الله ولا يقدر دونا حاودي دي سمالي بنو دنا هاي هاي سكين دي دي ومت سماليات عدو جي نجودها يكذب الدبا ومت خرقني ومت سماليات هذا أنا تشننا إن لقت تشن دونا يجا أنا من سنة هاي سرعة ومت سماليات إنه يهي مد مقدسة oo umada Soomaalida mar labaad ayayheeda iyo masiirkeeda midnimadeeda ay ka tashato waa muqaddas run ahaantii waxaan rabaa markii ugu horeysay inaan fursad uga faa'iideysto inaan hambalyeeyo heshiiska taariikhiga ah ee shalay ku soo idlaaday dalka Djibouti walaalahanahay jamhuuriyadda Djibouti oo ku aadanaa dib u yeegleelida iyo dib u bilaabida wada hadal inoo haga xal waara oo midan dhal ah in laga gaaro qadiyada Soomaaliland qadiyad soo jirtay bay ahayd dawladda federaalka Soomaaliyana ay ku dhirtay in wada hadal laga galo laakiin duruufo jira iyo xilliyo kala duwan awgood hakatay heshiis macno ku fadhiyo oo weyn oo la isku soo dhiiraday oo lagu dhiiraday in arrimaha masiiriga ah la waajaho ayaa shalay ku soo gabagaboobay waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud annagana xildhibaanada federaalka ee khaasatan ka soo jeeda Soomaaliland waa taageersanahay waana ku garab taaganahay waxaan leenahay madaxweynaha hore uga soco waxa kale oo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo aan leeyahay Djibouti iyo madaxweynaheedu waa walaal jira gogosha ay fidiyeen oo mar labaad khaasatan Soomaaliland iyo Soomaaliya horona waa kii sanadkii 2000 ay u fidiyay madaxweynuhu ee wadamada geeska Afrika ka soo qayb galeen ee yagleelkii dawladnimada Soomaaliya ee qaybta weyn ku lahaa ilaa shirki carta waxaan leeyahay markaas aan ku dhirano dhinacyadu waa inay ku dhiraan waxaan hambalyeynayaa isagana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay godka kasoo baxa eelka dhaadka ayuu ahaa gabaygii hadraagu ku dhirada xal waara Soomaaliya inaad la gashaan walaalihiin baa wax idin ka dhaxeeyaan walaalihiin baa tala idin ka dhaxeysa haddaydan ku dhirrinin oo aydan heshiis miradhal ah gaarina meel dheer baa laga eegi doonaa dadkaas 150 sano halganka ka badan ee taariikhiga ah dawladnimo u soo galay ilaa mustaqmarada Ingiriiska waxaan leeyahay qaybta hadhay oo ah bil gudaheed in lagu gudagalo in la magacaabo gudiyada farsamo ee xalka masiiriga ah ka soo shaqeyn doona waa in dawladda federaalkuna soo magacowdaa oo madaxweynuhu hoggaaminayo Soomaaliland ay soo magacaabaan iyo madaxweynaheedu waxaan arkay dad khubaro oo dhinaca kale ka soo jeeda ambassador Cawil Adna Ismaaciil oo run ahaantii taariikh dheer leh aqoon u leh xal waara oo cuntamana keeni kara aan ku dhiirano ha la heshiiyo midnimo wadajir walaaltinimo taasaa ina anfacda dunidu maanta waxa ay u hollanaysaa wax la yidhaahdo global community of a shared future bulsho weyn oo mustaqbal wadaagta in adduun weynaha oo dhammi uu noqdo taasaa nololi ku dhex jirtaa iskaashiga wax dhala iskaashiga macna sameeya iskaashiga midho dhala waxa aynu eegnaaba waxa weeye insha allahu tacaala muddaxileedka hadda ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo baarlamaanka federaalka soomaaliya oo 12-aad in xal waara laga gaadho qadiyada soomaaliya iyo soomaaliland wadajir iyo gacmaha oo aan isqabsannada inoo horseedo waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasaan ku soo gudbinaa wax way ka weyn bay istaahishaa oo ay geyda
علن كي كنتي حمر علن كي كنتي جمهورية الصومالية اسمه هذي بي كنتي مدحونة يوح كوين بقى ويستهشى تاسينا أمة الصومالية بقولها لا مواطن كستو الصوماليتنا ويلا وقيب كهانا يو وحياة بهيريه رو هل كان محا كتشري هل كان محا كتشري وح معنا سمينا يما هو مهتنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم أرتم مرك هوري وحصلوا وين يا هشيسكا إيو سيدا وناسنا وكبل عمي مدبنا واشرتين وحكت كتشري انت سوا كحناي أمة الصوماليتنا دبعت سو قادي وين لكن هذا مدحون حسن شيخي مدحون موسى بيحي لبدا بعد بان واه بلينا يا اني كل يردين ان هاوشي لا بلابو وحنا رجينا يا اني كسو بحان وحيابو بدن او امدا يا دلك يا دين تبا او اه هرمر غارسين كرا وحتر وين او كو اولو تاريخي او نوقن كرا اني غادان بان كرجينا يا وحنا لهي امدا مسير كده يا ونا كده وحي كو جيرتا ودا هادلكا يا ديرنان iyo niyad samida hadda ku bilowdeen ina ku dhameystaan saasaan rajaynayaa insha Allah waana soo dhawaynayaa way xilwaan marka loo fiiriyo dhor maraa wada hadalkaan la galay oo mar walba waa la furayay oo istaagay waa la furayay marka xilligan maxaa la sidii kara oo kaga duwanaan kara wada hadaladii hore wallahi horta waxa keenaya markii hore hakadka waxa galiyay qolob madaxweynihii hore markii dawladdi hore jirtay xaqii hore waa ka bilaabay laakiin xaqii dambe waa ka istaagay laakiin hadda madaxweynaan hadda jooga waxa uu sheegay inuu Soomaali doono inuu soo keeno waxaan rajaynayaa in insha Allah ay taasi noqoto mid hirgasha waan ku dhiiraday teeramkiisa horena waan ku dhiiraday haddana waxaan sheegayaa waan ku rajaynayaa in sidii bibergi horaba heshiisay badan loo gaaray haddana in waxyaab badan oo wax ku ool loo gaari doono labada dhinacna ay isku soo dhawaan doonaan waanan bogaadinayaa arrinkaas way arintan wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya naftirkeeda waxa jira maamulada qaar oo qaliilka muujisay bidaan kala heshiisay in arintaasi aysan macquul ahayn iyadoo bidaan wax tabanaysan Soomaaliland la raadiyo markay iyada maxan sidii kara wallahi de bidaan waxa ka tirsan tahay geedi socodka Soomaaliya ka tirsan tahay waa xubin bay ka tahay federaalka laakiin Soomaaliland xubin kama aha federaalka arinkeedu waa ka duwan yahay tabashadooda way qabaan waa maamul gaara iyagii khaas u tahay waa raayigooda waa soo dhaweynayna laakiin tan aan ka hadlayaa waxa weeyaan ta Soomaaliland ta Soomaaliland kid waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi in loo wada hadlo horena way u jirtay waana jiri doonta waxyaabo badan oo dadka soo dhaweynayna insha Allah waa laga gaari doonaa horta Soomaaliland waxa ogaataan inay tahay maamul jira oo awood leh maamul ahaan awood leh intuu ka taliya awood ay ku leeyahay saameyn bulshadu maamulo ku leh bulshada caalamka ay og tahay wax la qarqarinaya maaha wax sahlan maaha waxa weeyaan wax marka la eego dowladnimada aad u xoogan weeyaan masiirkeedana ummadaas sida gacanta ku haysata qayb weynna way ka tahay wada hadalada yacni Soomaalida waxay tiraahaa yacni xagalgal wax hoos la geliyo way ka weyntahay yacni Soomaaliland masiirkeeda way arkaysaa qayb weynna way ka qaadan doontaa insha Allah ma filayna halka wax ku dhaafi doonaan arrinka dastuurkuna waa uu soo socdaa hadda habraaci buu marayaa ma doonin inaan ka sii hordhaco wallahi Soomaaliland arrinkeeda waxa weeyaan arrin saxda imika labadii madaxweyne ay wada hadleen labadii wasiirweymo ay arrinka u saxeexayaan waa arrin ka ku xidhan way shiigeed waa ishi weyn weeyaan oo laba isteeda la wada hadlayo Soomaali isu tagtay waan cidna ku dhex jiray saddexda nina meesha joogay waxa ay saddex nin oo Soomaaliya madaxweynihii Soomaaliya madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynihii Soomaaliland saddexdooduba iyadoon lagu dhex jirin Soomaali dhaqan iyo caado iyo taqaliid waxay u lahayd xurgufteeda siyaasadeed iyo wada xaajeedkooda inay ku dhameystaan geed hoosti maanta dadka isu tagay waxay ahaayeen dad aanay dhexdhexaadin in umad shisheeye aanay isu keenin baa ahaayeen rag Soomaaliyeed oo is hor fadhiistay oo siyaasiyiin ah
oo isfahan guud ka gaaraya midnimada umada Soomaaliyeed iyo sidii mar labaad karaamada iyo ciisiga sharafta umada Soomaaliyeed loo soo celin lahaa ayaa horta la isugu yimid waxaanay kaga duwan tahay wada hadalooyinkii hore soo jeetay jiray inay wadamo gaari ay qaban qaabin jireen dhaxdhaxaad u ahaayeen dhex fadhiyeen laakiin maanta ay tahay mid umada Soomaaliyeed kaligeed u taala oo wax lagu faano inay mar dambe Soomaali xurguftankeeda ay geed hoostii ku dhameysato isleedahay dhowr jeer hore waxaa burburay hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya kan natiijadaas inuu ku soo dhamaa karo ma laga yaabaa ma isbeddel aan dhacay isleeda waxaan aamanayaa Xasan Sheekh oo doorkiisii ugu horeeyay ku bilaabay inuu isu soo dhaweeyay Soomaaliland iyo Soomaaliland wax walay kala tirsanaya yes way istaageen laakiin muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh wada hadalladaasi misisma taagin meelo kale ka istaageen mar labaad markuu madaxtinimada ku guuleystay inuu haddana dub bilaabo wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa farxadna u tahay dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay wax walba lagu galo daacadnimo xagar la'aan wada xaajood dhaba iyo niyad sami inay midho dhal noqonayaan war isleedahay Soomaaliland oo soo raaci karta Soomaaliya xilliga maxaa u diiday Soomaaliya baan wadanahay maxay isu keen diiday oo ummad Soomaaliyeed cadowgeena gudaha iyo ka dabaduba waa mid qarqinaya ummada Soomaaliyeed haddaanay tashanna in laga tashan doono iyaga waxaan aaminsanahay israaca ummadda Soomaaliyeed inuu yahay mid muqadasa oo ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad aayaheeda iyo masiirkeeda iyo midnimadeeda ay ka tashato waa muqadas xilli baan sidaa la socotid waxaa dib uegis lagu sameynayaa dastuurka sida qorshuhu yahayna qodobo ka mid ah dastuurka waxaa ku xusan in hannaanka siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu yeelo heshiiska hadiiba ee dhacdo in Soomaaliland ay labada dhinac weyso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba heshiiska sidoo u saameyn doona waa wada xaajood siyaasadeed waa beginning wada xaajood siyaasadeed dastuurku maaha kitaab qur'aan ah dastuurku waa la bedeli karaa waa la dhammaystiri karaa wixii ka dhimana iyadoo bulshada Soomaaliyeed afti baa la qaaday doonaa marka golayaashu ay baaskareeyaan aftidaasi waa mid bulshada Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa oo ay ku heshiinayaan haddii lagu heshiin waayo dee waxaasi ma noqonayo wax isbeddelkaasi ma noqonayo mid dhaba oo ummadda Soomaaliyeed dhammaystiraya laakiin in la dhammaystiro dastuurka waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan qabyada in laga saaro in laga saaro qodobada dhammaan in la dhammaystiro waxaasoo dhammi waa wax u yaala bulshada Soomaaliyeed inay ka wada xaajeeto golayaal baa u yaala fikraan anagu aan ku dhiibanayo waxba kuu tari maayo golayaasha weynaha iyo sharciyinta marka ka soo dhamaadaan markaasaa la ogaanayaa dastuurka halku joogo aftida Soomaaliland ee wadanka dowlad xaajood baa lagu jiraa soo nigan kule isu soo dhawaanshiyo iyo ummad Soomaaliyeed inay mar labaad midowdo israacdo hal wadan noqoto ayaaba hadda laga shaqeynayaa xaggaad u sii fogeynaysaa adigu Soomaaliland Soomaaliland ma lagu qanci karaa calanka Soomaaliya in laga taago Hargeysa suurgal ma tahay xilmaan maxaa looga taago calanka Soomaaliya Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed Hargeysa ka soo bilaabmay haddana taariikhda ogeyn meesha lagu soo aasaasay calanka Soomaaliya shanta gees lagu soo sameeyay magaalada Hargeysa ayay laga soo taagay in laga taago wax dambi ma aha Soomaaliyeed dhan baa burbur gaaray Soomaaliyeed dhan baa burbur gaaray kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet